nadaafada waagii hore iyo hadda wax badan isaga bedelay. Marka hore wax rooqo iyo bulaacado iyo wixii dhan waa la nadiifiyey. Hadda maasha allah meel oo loosoo dalxiisayo nadiif oo qashin lahayn waaye. Caafimaadna maasha allah caafimaadna waa laga helay. Marka hore shugun biyood iyo wuu yaraada xataa. Marka waxaan is leeyahay wax badan oo soo kordhiyey maasha allah.